كور عفمات كعبري مدن الصدو كور عفمات كعبري شغاله قيبته ربع بحدي هذا waxaan noo imaatay qaybtii dambe baan kala wareegay xisaabtiina waa wareejiyay Abdullah Ali Faarax aan ku wareejiyay xisaaba iyo waran adeeg maanta naga soo dahday aad baad ma tahay wadan isbedelka ku sameeyay maqaayada waan ka helay alleeyahay wa salaam ya dhamaan staafka maqaayada iyo adiga horumarka aan ku soo siiyay meesha mudane waan ku mahadsan tahay macaamiisha sharafta leh waxaan u sheegayaa qiimo dhimista 3 bilood inay bilaawatay in aad sida ugu dhaqsiyaha ugu soo gaartaan والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اوكي قيمة دمست إلا ما خيس عنا سعادة بدن بعد تلفون كان غلط صح حريري. صدق بلاد وحي بالله وطاع أبريل. وحي كويكتها جون. إلا جون. إلا جون كويكتها. Every year سبحان الله حنا قسمينا قيمة دمست مع بيش وسوي توصل عن أي كتاعي. قاعد صوب استام. كم عميش أنا شرفت له. مدابة أي بديه عامل أو كتير الله يرتاح waxaan u sameynay qiimo dhibis 3 bilood ah taas oo ognahay qaayad sameey karta ama meherad sameey karta in ay soo London oo kaliya ay tahay Soomaaliya inay awood buuxda u leedahay in ay qiimo dhibis buuxda u sameeydo macaamiisheeda taas oo ay ku qanacsan yihiin annaguna ku qanacsanahay saddexdaas bilood oo maadsantiin qaybta habeenkii Mr Jalafo yaa ku weheliyo qaybta habeenkii Mr Jalafo waxaa jira la yiraahdo قبر مدير ورن أهدي يهود يكسر سجنا ما شاء الله مركز شباب أجري سجنا أو مستر شيف ما شاء الله مستر شيف أنا كسوقاتي ويست لندن حياة جت أيضا أو همين كي جت أيضا أو مستر شيف أيضا أو كسر محلي UK CBC قيبتا أو ماركتي كسر محلي أو حقوقك هذه أنا بروفيشنال قاعد جدنا ودي أرسلتها شركة أيدي أنا آليات لوجو قناعسية مدن السي كلير أهم أو ترمام كرتا قفكي جاري وتو قفكي بس صار راعي سلا وفضل بسكة waxaad soo raaci kartaa baska 18ka 18ka loo yaqaano waxaad soo raaci kartaa baska 220ka T20ga oo ka soo baxa Westwood kana dhamaada Western Station baska 18ka waxaan u maleynayaa inuu ka soo baxa Sudbury oo ku dhamaada Houston labadaas ayay maqaayadu ku hortaala oo si fiican u soo qaadan kartaa waxa kale soo raaci kartaa baska 266ka oo ka soo baxa Hammersmith iyo 260ga ayaguna way soo hormaraan maqaayada waxaa kaloo soo qaadan kartaa dareefarada Ubris Sky Line iyo other office workers taasoo way geeni karaan maqaayada qof kasta oo taxi soo qaata ee rasiidka noo keeno waxaan ku celinaa lacag midaas oo maqaayadu ay dhiibto haddii 10 qof ay ku yimaadaan taxi ama wax ka badan ama baska oo dalxiisayaasha ay ku yimaadaan waxa loo sameeyaa lacag transportiga maqaayada ayaa ka dhiibta ما شاء الله kaas wuxuu ahaa mulkiilaha Samstar Mudane Abdi Fattah aad iyo aad ma santahay Mudane Jalafo thank you so much soo dhaweynaa assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh